السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيع هل كان وصومالي لايف ميديا كسر دو ولا وراك صومالي لايف ميديا ولا بلا وراك أنا عواد كم غلي هدي بعد ما نروح كم ده دولة دو وضن كشبان أو صومالي وجود ده قيس ملايين دولار أو العجة صومالي أو تدبه الشيس وعالمي أهج شيء ما تا أو تاريخ الأمريكي ركي وجوه رئيسي وصومالي تدبه الشيس وعالمي أهج شو هالمالد hey-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya oo soo bandhigtay xogta saraakiil al-shabaab lagaga dilay maalmihii ugu dambeeyey gudaha wadanka soomaaliya iyo xiisadii ka taagneyd boqortooyada wadanka jordan oo haatan ka bedelan sidii hore xog ayaan idinkaga haynaa qodobadaas <muchas> oo faah-faasan <muchas> ayaad ku daawan doontaan daawadayaal wararkeenna caawa balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay fadlan sbkrip sar janalka somaali life media lihe sar muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saxaabtaada adiga oo qeybta hoose ee kumantiga nagula wadaagaya aragtidadhaayaawariaan ku bilowna daawadayaal dowlada jabaan ayaa sheegtay inay ugu deeqayso soomaaliya lacag dhan afar dhibic shan milyan oo doolarka maraykanka a taa oo loo soo marsiinayo hay-ada qaxootiga adduunka ee u n h c r waxaana loogu talagalay dadka barakacayaasha iyo qaxootiga soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga wadamada jaarka laha soomaaliya waxqabadkii ugu dambeeyey ee jabaan wuxuu awood u siinayaa e u n h c r inay dardergeliso dadaalkeeda bini-aadinimo ayna u fidiso adeegyo guud ahaan ooniyoaakunafar oqoiyodanqof oo ay ku jiraan qaxooti magangelya doon ah oo dib ugu soo laabanaya dalka dadka gudaha ku barakacay ee ku jira kaamamka iyo qoysaska bulshada martida u ah ee nugul lacagtani waxay kusoo beegantay xilli xasaasi ah oo soomaaliya ay la dagaalamayso mawjado cusub oo ah xanuunka covid -19 kuwa oo laga baqayo inay sii adkeeyaan guulaha dhaqaale ee laga gaaray soomaaliya marka loo eego lacagaha loogu deeqay soomaaliya sidoo kale waxaa haysata biyola-aan daran waxayna weli la daalaadhacaysaa saameynta fatahaadihii baahsanaad ee sanadkii hore iyo duufaantii gayti u n h c r waxay la shaqeyn doontaa shabakad kaashanaysa hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah sidii loo soo saari lahaa dhowr faragelin oo lagu taageerayo bulshooyinka nugul ee la daalaadhacaya noloshooda inta lagu guda jiro aafada xanuunka covid n9eteen iyo sidoo kale in la dhiso awoodda hay-adaha dowladda ee ka hortaga faafitaanka covid neteen wakiilka u n h c r ee soomaaliya ayaa sidaasi yiri lacagtan deeqsinimada leh ee ka timi dowladda jabaan waa mid waqhtigeeda kusoo aaday xaalada bini-aadinimo ee soomaaliya oo markii horeba ku jirtay heerar kala duwan ayaa noqotay mid aada u sii murugeysan soomaaliya waxay ka mid tahay adduunka dalalka ugu badan ee dad ay guryahoodii ka barakaceen waxaana lagu qiyaasaa dadka ka barakacay guryahooda labo dhibic sagaal milyan oo oh, qof waxayna tani gacan weyn ka geysan doontaa xoojinta dadaalkeenna socda ee la dagaalanka covid n9etn waxayna yarayn doontaa dhibaatada qoysaska u nugul in xanuunkaasi uu haleelo ayuu sii raaciyay hadalkiisa afhayeenka waa wakiilka hay-ada u n h c r ee soomaaliya shantii sano ee lasoo dhaafay jabaan waxay ku tabarucday in ka badan laba-iyo labaatan milyan oo oh, dollar taas oo ay u saamaxday hay-adda u n h c r inay kumannaan qof oo ku nool soomaaliya la gaarto waxqabadyo qoysas badan lagu badbaadiyey oo ay ka mid yihiin hoy nolol waxbarasho daryeel caafimaad iyo deeqo lacageed oo ujeeddooyin badan leh ayaa lagu yidhi warkan ay soo saartay hay-adda un h c r isla markaasina ay kaga warbixinaysay lacagtani gaaraysa afar dhibic shan milyan oo doolarka maraykanka oo dowladda jabaan ay ugu deeqday soomaaliya dhanka kale daawadayaal munaasabad ka dhacday talaadada maanta xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo habka fogaan aragga uu uga qayb galay agaasimaha guud ee ha-adda shaqaalaha adduunka ee i lo gay rayder iyo saraakiil kale ayaa si rasmi ah wuxuu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada soomaaliya durraan axmed faarax ugu gudbiyey toddoba heshiis waa dhacdo taariikhi ah waxay soomaaliya maanta hormuud ka noqotay toddoba heshiis oo caalami ah oo la xiriiray xuquuqda shaqaalaha ayuu yihi wasiir duraan oo intaa ku sii daray dadaal badan ayaan gelinay waana tallaabo ka marqhaati kacaysa sida ay nooga go-an tahay xuquuqda iyo horumarinta shaqaalaha heshiisyadan maanta ay xaraysay hay-adda caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka ee i lo waxaa qeyb ka ah caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha xaqdhowrka shaqaalaha muhaajiriinta ah la dagaalanka dhibaateynta iyo handadaada haweenka shaqeeya iyo iskaashiga saddex geesoodka ah ee dowladda loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha waa wax cajiib ah in soomaaliya ay ansixiso toddoba heshiis ee i lo ayuu yiri agaasimaha guud ee hay-adda i lo gay reider tallaabadan waxay muujinaysaa sida ay soomaaliya uga go-an tahay horumarinta nabadda iyo soo kabashada adkaysiga leh iyada oo loo marayo shaqo hufan ayuu sii raaciyay hadalkiisa gulaha wasiirada soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii diseembar ee sanadkii hore ansixiyey toddobada axdi oo qeybka ah heshiisyada ururweynaha shaqaalaha adduunka ee i lo kuwa oo muhiimad u leh mabaadi'da asaasiga ah iyo xuquuqda shaqada munaasabada lagu gudbiyey toddobada heshiis waxaa goobjoog u ahaa xogayaha xiriirka ururka shaqaalaha soomaaliyeed cumar faaruuq cusmaan agaasimaha guud ee wasaaradda cabdulaahi maxamed cali iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaarada shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee somaaliya markan hadaynu eegno daawadayaal taliski hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ee soomaaliya iyo qeybtiisa gobolka banaadir ayaa shaaciyay inuu helay xog ah in maalmihii lasoo dhaafay ay dhinteen saddex sarkaal oo laba ka mid ah ay al-shabaab u qaabilsanaayeen sameynta qaraxyada miinooyinka ah ee ay kooxdu ka fulayso gobolada banaadir iyo shabeellaha hoose warbaahinta dowladda soomaaliya ayaa baahisay in maxamuud gaboobe raaga jiisow iyo muuse kooble oo al-shabaab u qaabilsanaa qaraxyada miinooyiinka ah ee kooxdu ay ka fulayso gobolka banaadir iyo gobolka shabeellaha hoose ay ku dhinteen gaari kula qarxay deegaanka basra raggan waxaa la sheegay in ay qaraxyadaasay gaari kasoo saareen deegaanka torotorow ee gobolka shabeellaha hoose balse uu kula qarxay markii ay marayeen deegaanka basra yoideedi bishii hore ee maarso ee sanadkan awararka ayaa intaasi waxa ay ku dareen in labadan sarkaal ay la geeriyoodeen lix dagaalame oo ilaalo u ahaa dhanka kale saddex maalmood ka hor saddexdii bishan abriil waxaa dagaalkii ka dhacay deegaanka beriga ee gobolka shabeellaha hoose lagu dilay sarkaal kale oo magiciisa lagu soo koobay daariq hay-adda nisa ee sirdoonka qaranka soomaaliya ayaa soo bandhigtay xogtani waxaana lagu faafiyey warbaahinta dowladda soomaaliya markaana dalkaasi jordan xiisadii u dhexaysay boqorka joordan boqor cabdalah labaad iyo walaalkii amiir xamsa ayaa u muuqatay inay degtay arrintan ayaana imaanaysa maalmo kadib markii amiir xamsa lagu eedeeyey inuu faraha kula jiro xaalad abuur iyo falal halis ku ah nabadgelyada boqortooyada wadanka joordan isku soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa yimid kadib markii ay shalay kulmeen amiir xasan oo ah boqorka adeerkii iyo amiir xamsa waxaana kulankooda goobjoog u ahaa amiir haashim oo boqorka iyo amiirka iskhilaafay la dhashay iyo saddex ka mid ah qaraabada boqorka kulanka kadib ayuu amiir xamsa soo saaray warsaxaafadeedu magaciisu ku saxiixan yahay isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu daacad u ahaado boqorka islamarkaana uu xaqdhowrayo dastuurka boqortooyada wadanka joordan amiir xamsa ayaa horay u sheegay inaanu u hogaansami doonin amarka lagu soo rogay oo ah inaanu guriga ka bixin islamarkaana aanu wax xihiidh ah la samayn karin wadanka dibadiisa dowladda joordan ayaa ku eedeysay amiir xamsa isaga oo dhinacyo shisheeye oo aan haybtooda la shaacin kala hadlaya taageero iyo inuu maleegayay falal ka dhan ah dowladda waddankaasi joordan laakiin amiir xamsa ayaa beeniyey arrintaas isaga oo sheegay in la beegsanayo maadaama uu ka hadlay musuq maasuqa faraha ka baxay iyo xukuumadda oo uu ku tilmaamay mid aada u liidata maalik dalxaan oo ka mid ah ergada dhexdhexaadinta saaxiibna la-ah qoyska boqortooyada ayaa sheegay in kulanka dhexdhexaadintu uu ahaa mid aad u wanaagsan isaga oo tilmaamay inuu dhowaan u rajaynayo heshiis buuxa in arrinka laga gaaro sida ay sheegtay wakaaladda wararka e p xiisadan ayaa bilaabatay sabtidii markii uu taliyaal ciidamada joordan u tegay guriga amiir xamsa isaga oo ku wargeliyay inaanu guriga ka bixi karin xiriirna aanu la samayn karin wadanka dibaddiisa ugu yaraan afar iyo toban qof ayaa arrintan loo xiray waxaana ka mid ah baasim cabdalla oo horay u ahaa agaasimaha xafiiska boqorka iyo shariif xasan binu zayid oo ka tirsan qoyska reer boqor inta badan loogama baran dalka joordan in madaxda sarsare la xiro lamana oga halka ay ku dambayn doonaan maxaabiistan kadib waanwaanta markii la bilaabay maraykanka iyo dalalka carabta ayaa si deg deg ah u taageeray boqor cabdalah labaad xamse iyo cabdalla oo isku aabba ah ayaa waxaa dhalay boqor xuseen oo dalka xukumayay ka hor intii aanu geeriyon sanadki markaasoo uu cabdalla noqday boqorka isaga oo xamse ka dhigay dhaxal sugaha inkasta oointasayaankusoo gabagabannaa daawadayaal wararkii somali lif media hadii aad nugu cusubtahay sbscribe sar janalk somaly life media sii sheer gara warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada like sar muuqaalka adiga oo qaybta oo hoose ee commentiga nagula wadaagayo aragtidaada mahadsan